Soomaaliland iyo wixii Soomaaliland cib oo Soomaaliland kamid ah oo Soomaaliland war Soomaaliland la sheego dhan Soomaali waa horta haf Soomaali waaye jeex sagaar waaye gus afkiisa hore anaga naga go'ay waaye Soomaaliland laan la sheego Soomaalinimada dokumenta inta qulubta oo Soomaaliland inay Soomaali tahay inta qulubta hooyadin ana wasri Puntland hooyadin iyo dhiladeedan dhashana wasu ma soo socda laftirkooda silkooyadooda soo gaan soo kama dhalan ana wasaacsan loo ka baxay just to know saacsan laga bilaabo hooyadin waa abgal aabayn waa habargidiran ku dhahay silkooyadoon ana wasaa ku dhahay saacsan laga bilaabo in saacada ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aad baan idin salaamaya khayrta sharafta leh meel walba aad adduunka aad ka joogtaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal isla maantadan mataqaanaa baraha bulshada aad u qabsaday lana wareegayo kaasi oo ku saabsan sharma boy kulli aan isaadiga barateen inta badan fanaaniinta kama soo hadlo oo maaha kama soo falceliyo laakiin tan iyada ah waxay ku saabsan tahay aflagaado loo geystay dad qaar ah iyo inkiraad uu qof u inkiray qabiilkii uu ka dhashay yay mataqaanaa yay salka yay ku haysaa fanaanka sharma boy oo hadda mataqaanaa yay waayada u dambeeyay hadda baraha bulshada aada u qabsaday amaba heestiisa hadda aada ogeydeen hargeysa uu ku ammaanayay uu mataqaanaa ku weydiisanayay halka iyada in uu tago laguna soo dhaweeyo uu codsanayay yaa mataqaanaa saameyn weyn yaa yeelatay iyadoo baraha bulshada aada mataqaanaa u qabsatay dadkana ay aada uga falcelinayeen haddaba isbuucyadan waxaa la rajaynayay sharma boy in mataqaanaa uu tago hargeysa halkaasina uu show ku qabsado uu kula hadlayo taageerayaashiisa iyo dadka asaga fankiisa daneeyo laakiin xaalku waa isbedelay kadib markii la arkay ninkii oo u dhaqmayo qaab kii hore mid ka bedelan taasi oo ah in uu la yimid halkan iyada ah cay iyo aflagaado iyo afxumo uu u geysanayo beesha asaga uu ka dhashay ee uu kasoo jeedo weliba gaar ahaan beel ma dhihi karna ee reer Puntland markii Puntland la leeyahay qabiil keliya ma dego dad badan baa mataqaana ayaa degan marka uu isku wada qabtay oo wuxuu yidhi Puntland oo dhanba mataqaana ayuu cayda ayuu u geystay taasi oo ku noqotay dadka asaga fankiisa danayo ama kaag iyo faja iyo layaab ku noqotay ayna aada ula yaabeen ayna dhaheen waxaan isaga ah amuuse kasoo yeerin sharma boy yama fanaanka annaga aan taageersanin haddaba kow waxa u horreeya waxaa weeye inkiraad uu inkiray aabihii iyo dadkii asaga qabiilkiisii iyo ciddii uu kasoo jooday taasi oo ah dinka bax in qofka uu inkiro ama uu diido ciddii uu ka dhashay maxaa yeelay qof kasta waxa uu leeyahay meel uu nasab sheegta iyo dad uu mataqaana ka dhashay baa mataqaana yaa jiro laakiin sharma waxa uu sheegay in asaga ciddii uu kasoo jeeday ee ah majirteen in uu inkiray oo uu yidhi aniga waxa mataqaana hooyaday waa abgaal aabahayna waa sacad taasi oo ku ah ceeb aada u weyn maadaama uu mataqaanaa diiday kana soo horjeestay in mataqaanaa uu aabihii uu yiri asaga ima dhalin maadaama uu sheegtay cid kale oo asaga aan dhalin midda kale ee iyadan mataqaanaa la yaabka noqotayba waxay tahay in dadka qaar ay leeyihiin ninkan xilligan waxa uu sameynayay waxaan uu ku dhawaaqayay maskaxdiisaba ma joogin niman ay asxaab ahaayeen ay wada joogeen ay wada waxyaday caawinayeen yaa isagoo xaaladda meel adag ay marayso iyo muuqaalada noocan ah soo gudbiyey kulley calaa kulli xaal waxay noqotaba muuqaalkan isaga ah waa kasoo baxay waana ka sugaynaa in isagana uu mataqaanaa ka hadlo waxa ku kallifay in uu reerkii uu ka dhashay uu caayo kasoo horjeesto Somaliland iyadana sidoo kale iyadana aflagaadii cay uu u geysto afka sharay uu ku ammaanayay maantana uu ku caynayo bal muuqaalka intiisa dambe ila fiirsada haddii ala yiraahdo wixii kaaga baxana halka hoose nagula wadaag soo jeedo sharma boy ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu ahaa fanaanka lagu hadalhaynta badan yahay arrintanna waxay ku soo bigmisaa xilli uu Somaliland hees u soo qaaday taas oo noqotay tii qarniga oo dad aada u tiro badani ay falcelino kala duwan ka sameeyeen sharma boy oo ah fanaan maalmihii ugu dambeysay saameyntiisa lahaa
ayaa muuqaalkan laga soo duubay waxa uu noqday mid fadiixad ah. Hadaba se intaanan u gudagelin muuqaalkan iyo waxa uu yahay iyo sababta ku kaliftay in Sharma Boy uu soo caayo qabiilkiisa iyo Soomaaliland, fadlan marka ugu horeysa like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe saar oo gambaleelka furo. Muuqaalkan fadiixadda ah ee dhex wareegaya baraha bulshada ayaa noqday mid gabi ahaanba dadku ay falcelino kala duwan ka sameeyeen, waxaana lagu tilmaamay Sharma Boy in aflagaadadan markii uu geysanayay sidoo kalena uu caayay Soomaaliland iyo qabiilkiisa in uu cabsanaa, sidoo kalena uu khamro soo cabay. Sharma Boy ayaa inta badan waxaa lagu xantaa inuu isticmaalo balwadaha kala duwan sida khamriga, qaadka iyo mukhaadaraadka kale. Arrintaasi oo waayadii ugu dambeysay iyaduna ay ahayd mid la arkayay baraha bulshadana ay dadku qaar ka mid ah ku qaada dhigayeen. Hadabase fadiixaddan muuqaalkan sirta ah ee lasoo dusiyey ee baraha bulshada dhex ureegaya ayaa waxay ku noqonaysaa heestii uu Soomaaliland ku soo ammaanay mid gebi ahaanba masaxda, maadaama Sharma Boy socdaalkiisii uu ku doonayay Hargeysa inuu ka tago, heestanna uu iska soo horeysiyey si uu ammaano shacabka reer Hargeysa iyo madaxweynahooda in gabi ahaanba taasi hadda ay dhicisowday. Waxaana la filayaa in Sharma Boy in saacadaha soo socda uu ka warramo sababta ku kaliftay in Soomaaliland uu soo caayo iyo qabiilkiisa isagoo welibana cabsan oo qamro kasoo dhergay. Si walba haatee, Sharma Boy waa fannaan aada u da'yar, muddooyinkii ugu dambeysana waxa uu ahaa fannaanka saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, kaas oo uu heesihiisa ay u noqdeen madadaalo. Waxaana waayadii ugu dambeysay ay ahaayeen kuwa lagu daawashada badan yahay waqti xaadirkana. Si walba haatee, Sharma Boy oo ah fannaaniinta aadka loo jecel yahay, waxaana sidoo kale muuqataa in waqti xaadirkan ay fadiixad la soo daristay, taas oo la wareejinayo muuqaaladiisa kala duwan ee ku caayayo Soomaaliland iyo qabiilka uu ka dhashay, taas oo dadkuna ay ku tilmaameen in ninkani uu yahay nin isticmaala mukhaadaraadka sida khamriga, taasina ay sababtay in wax walba ay kasoo yeeraan. Arrimahanna ay yihiin kuwa runtii aada sumcaddiisa u dilaya. Fanaaniinta qaar ayaa la sheegaa in mukhaadaraad ay isticmaalaan laguna qabto, sidoo kalena laga soo duubo muuqaal hoose oo sir ah laguna baahiyo baraha bulshada iyaga oo galmo khalad sameynayo, qamri cabayo ama qaad cunaya, taas oo inta badan lagu yaqaano fanaaniinta. Si kastaba haatee, fanaaniinta isuguma jiraan, qaar ayaa kuwa wanaagsan halka qaarna ay yihiin kuwa mukhaadaraadka sida biyaha isugu shuba, kuwaas oo mar walba lagu arko baraha bulshada iyaga oo sakhraansan muuqaalana iska soo duubayo. Arrimahanna ay yihiin kuwa runtii aada looga wada naxo, maadaama qof muslim haddii aad tahay ay mamnuuc kaa tahay khamriga iyo mukhaadaraadka. Si walba haatee, fanaaniinta ayaa la sheegaa inay yihiin fanaaniinta u mukhaadaraadka badan, sidoo kalena fanaan kastaa uu yahay mid qarsada, laakiin si aanu banaanka soo dhigayn, fanaaniinta qaarna haba yaraatee aan iyaguba isticmaalin mukhaadaraad. Si walba haatee, balwadaha kala duwan ee fanaaniintu ay isticmaalaan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mid ah waxa ay baraha bulshada u ahaayeen fadiixado kala duwan oo hawada loo mariyo.